inta kale ah Mustafa Haaji Muuse Sharaaqle astaantiisuna tahay diyaarad iyo Mustafa Ahmed Cilmi oo lambarkiisa codayntu yahay 208 kana sharaxan xisbiga kulmiye ayaa maanta magaalada Hargeysa ku soo bandhigay cududooda taageero badan musharax oo hor kacay xukuumanaan kamid ah taageerayaashooda ayaa socod lug ah ku soo maray sharciyada waaweyn ee magaalada Hargeysa waxaana munaasabad ballaaran oo labada musharax loo diyaariyay oo ka dhacday hotel Muroodijaah ka soo qayb galay xubno wasiiro ah oo xukuumadda ka socda iyo xogayaha guud ee xisbiga kulmiye ugu horeyntiina waxaa halkaas ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga kulmiye Ibraahim Axmed Raab iyo wasiirka wasaaradda horumarinta iyo maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawal waxayna taageerayaasha labada musharax ku booriyeen in ay 17 may codkooga ugu heliyaan hadda xisbi iyo tiro ballaaran oo musharaxiina kow kala mudan xisbiyadu ragga tartamayaana kala mudan waxay ku hadlayaana kala mudan marka ugu horeysa markaan ka yimaado xisbinimada dadku waxa ay ku tartamayaan wax qabad marka xigta taariikhu qofku leeyahay ayaa u ah markhaati haddaan eegno labada musharax halkan ka sharaxan Mustafa Muuse Sharaaqle wuxuu ka mid yahay ama ka soo jeedaa qoysaska Hargeysa ugu mudan qoysaska Hargeysa wax ka aasaasay Muuse Sharaaqle Sharaaqle waad garanaysaan marka isagoo taariikhda xambaarsan xaq wuxuu leeyahay in la doorto oo uu maanta yidhaahdo waan idin adeegayaa waan idin shaqaynayaa musharaxa kale ee golaha deegaanka isaguna u sharaxay Mr. Mustafa waa howl wadanadii ka mid ahaa ee dowladda hoose shaqo uu garanayaa uu isaguna idinka codsaday inuu isaguna maanta u tartamo oo doortaan Soomaaliland ha noolaato kulmiye murashaxiintiisu ha guulaystaan waxa ballanteenu waxa weeyaan 17-ka bishan dhowr cisho kadibina codkiina kusoo saartaan labada murashax ee laba Mustafa taasaa la idinka sugayaa walaalayaal xisbigani waa xisbigii guusha waa xisbigii barwaaqada waa xisbi la soo tijaabiyey in badan buu dalka ka soo talinayey waa xisbi aan mar qorana dhicin waxaa la idinka rabaa inaa codkiina iyo fartiina ugu hiilisaan labada murashax ee maanta dhacday ee u taagnaydeen taa ballanteenu Soomaaha walaalayaal quruxda Soomaaliland waa doorashooyinka quruxda Soomaaliland waa tartanka waxaa la idinka codsanayaa maadaama tihiin taageerayaashii xisbiga kulmiye taageerayaashii labada Mustafa waxaa la idinka codsanayaa inaad ixtiraamtaan taageerayaasha kale ee inala tartamay kulli guushu waa hubtaana waa xaggeena idinkaydu ku xidhantay labada Mustafa waynaydaan habran maalinta 17-ka May kalsoonidiina aanu qabnaa waxaanu leenahay wax badan baa cadceedda taagnaydeen hadalkaydu ku badin mayno guna waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah taageerayaasha labada musharax oo sheegay in ay 17-ka May codkooda siin doonaan inaan musharaxiintan laba Mustafa aan garab istaago waxaan aad ugu faraxsanahay ilaa hadda mowqifkaygii kulmiye inaan ku taaganahay waxaan kaloo aad ugu faraxsanahay maanta inaan Muroodijaah inaan ka khudbadeynayo oo dheel ah ku yaalanayo Hargeysa waxaa jirtay waqti nayo Hargeysa laygu dhex dilay oo layleeyay seebaad kulmiye u taageertaa laakiin alxamdulilah maanta waa guul iyo samir aan u soo samray ugu dambayntiina waxaa halkaas ka hadlay labada musharax iyaga oo taageerayadiin kara mana abaalkiinana kollayba waxaan taagis leeyahay ma gudi doontaan walaalayaal sida aynu ognahay waxaan ahay musharaxa u taagan jagada golaha deegaanka caasimadda Hargeysa kana sharaxan xisbul xaakimka talada dalka haya ee kulmiye waxa inoo muuqda wax badan oo uu ka qabtay caasimadda iyo deegaanka aynu ka degannahayba xisbiga talada dalka haya ee kulmiye muddadu xilka hayay waxaa ka mid a wadada haddaynu hormarto xilligii hore waa tii burbursanayd waxaan ballan qaadayaa waxyaabaha dhiman ee aynu tabayno ee ay ka midka yihiin balaygaroonnadii dhallinyartu ay ku ciyaari lahayd haddii ay yihiin basketballkii iyo footballkii intaba inaan wax ka qabto waxaan kaloo ballan qaadayaa inaan wax ka qaban doono iskuulladii
هير بريمري يا هير سنكتريبا انت اودا دوتاي انت بين الوحكا غبطو وحافظوا هيك هاجر بحي دونتو اسكول لا سي نوغري تيون هاد كولين اسكول سنكتري حافظين دقنا حنا على هارو ليرا ولا يروح وحكا غبن دونا بليلا كسر ما يصير على اسم الدقودة ايه اي كنت اتان عرورو waxaan aqoon dheer u leeyahay oo aan ku takhasusay sida loo maareeyo qashinka sida ay noogna qashinkuna waxa ka dhasha xanuunada dilaaga ah qiimaha leh ee mugale ee aad u muujiseen ee aad ii barbar taagan tihiin ee aad ii igmateen in aan idii galo xildhibaan golaha baarlamaanka jamhuuriyadda soomaaliya kalsooni buuraha baan idinka helay aniguna sidaasan yeeli doonaa hadduu ilaahay dhaahdo maalintaynu soo baxno sidaasan yeeli doonaa hadduu alla idhaah waanaynu soo baxaynaa taaniyadda gashada insha allah waynu soo baxaynaa guushu waa xaggeenna guushu waa xaggeenna fadhiisan mayna saddexda cisho insha allah miyaan fadhiisannaa ilaa aynu guusha taagno miyaan fadhiisanaynaa balanteenu soo maaha diyaarada iyo 208 insha allah sidaasaynu isku ognahay anagu sidii ay xaaji qani star tv هرجس هذل او هذل او هذل او هذل او كو هذل بشي او دن $7 او كليا كو درسو فرين كاستو او ادرتانا او كو بلاش هدبا سياد اوغو شبطو اديغا كافيه فضلان غراع حدق 8 ابر 8 افرجيس اما حدق 2 ابر 2 افرجيس استعمال شبكة دوغو بلارن جيجي سومالي لان